weli halkaad nagala socotaan waa tv-ga caalamiga ee royal tv xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho. Haatana waxaad ku soo dhawaataan war goor dhow inoo soo gaaray. Waxaan ku tartamay adiga iyo baashe maxamed faarax markii hore waad hambalyeysay xalayna waad hadasho waxaad tidhi doorashada waa lagu shubtay sidaayay waxu jiraa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliland meel joogtaba. Waa xaqiiq haddaan isku dayo su-aashaada inaan ka jawaabo. Soomaalidu waxay tiradaa muslinuuna run sheeg muslinuuna uga qaado. Xildhibaan murashaxa ayaanu ahayn. Waxaan la baratamayay baashe maxamed faarax. Tiradii markii lasoo koobay guddoomiyihii wuxuu ku dhawaaqay sida aad maqasheen in cabdiraxmaan taliyanna 83 dooratay baashena 93. Go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan guddoon shirkii sidaasuu ku xidhmay. Waan taaniyadeeyey ninkii la baratamayay ee cod dheerida halka igaga guulaystay. Sidii markaanu ka soo baxnay oo golihii lagu xidhay arrintii waa isbedeshay. Markiiba golaha dhexdiisa waxaa ka dhacday 93 adigaa lahaa 83 wuxuu ahaa baashe maxamed faarax. Arrintaa ha la hubsadaa layidhi erayadaasi waxay ka yimaadeen isla golaha wakiilada shaqaalihiisii iyo xukaymihiisii. Dabadeed xildhibaanadii aniga ii codeeyey aad iyo aad bay taa uga gelgisheen. Waxay igu yidhaahdeen ilow waxaanu qaadan karaa maaha shir jaraa'id baynu qabanaynaa. Taa anigu waxaan is idhaahay ku degdegin. Dabadeed gelinkii dambe shir baanu yeelanay ilaa galabnimadii oo dhan 93 xildhibaan ee ii codeeyey baa goob isugu yimi oo aan nin ka maqnayn. 93-kaasi waxay qireen inay dhammaantood u codeeyeen cabdiraxmaan taliyane. Nin waliba isagoo u diyaara gacantana u taagay magiciisoo saddexan xildhibaan walba sheegayo oo uu leeyahay anigoo hebel hebel ah waxaan doorashadii loo baratamayay Speaker of the House of Somaliland codkaygii siiyey xildhibaan cabdiraxmaan maxaatale. Arrintani arrin siyaasiya maaha, waa arrin u baahan sharci. Nihaayadeeduna maxkamadday tegaysaa, maxkamadda taa wax ka odhanaysa. Anigu haddaan markii hore taan eedeeyey, markii dambe iraadadii xildhibaanada ayaa ka hortimi. Xildhibaanadaasoo xisbiga wadani oo qura ahayn ee xisbiga kulmiya leh oo labada xisbi qaaraan ku jiray ay ka mid yihiin, saddexduba shir jaraa'id ayay qabteen. Taasaa igu dhalisay inaan anigu xalayto mid waliba markuu yidhi xaqayagii la duudsii maayo. Taasaa igu dhalisay inaan ka daba keeno arrintaa iyada. Xildhibaanadaasi haddii ay ku yimaadeen oo shalay taad siraad la yeelatay 93 xildhibaan, maxaa warbaahinta loogu soo bandhigi waayay? Maantayba qaarkood hadlayeen, saakadana bay hadlayeen. Xildhibaan qura ayaa ka maqnaa 83 kale Hargeysa joogay. Halkaa xildhibaan oo garyaqaan cabdiraxmaana ayaa wuxuu ku maqnaa Bowrama oo shalayba noqday, isaguna halkaasuu baa ka soo diray. Iyada oo muqal iyo muuqaala buu ka soo diray 93 xildhibaan saasi ku dhanyihiin. Mudane xildhibaaneen, waxaa la sheegayaa markii hore waadii golaha markii aad joogtay waad ogolaatay, waad igii hambalyeeyey. Hadda dad badan waxay leeyihiin mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo ka tirsanaa markii ay sarkeen ayay dabada ka soo riixayaan. Arrintaa ka waran run ahaantii waaba tii su-aashii u horreysay ee la weydiiyey ma ahayn anigu midaan diiday oon challenge garaynayay guddoonkii golaha. Waa dhab ninkii la baratamayay waan taaniyaday. Hase yeeshee cidda i dooratay xildhibaanada i doortay wadani oo qura ma ahayn, waxay u dhammaayeen kulmiye wadani labada xisbiba nin aan ku jirin oo saakadan hadlayay oo xildhibaan Xaamud Cismaan Cali labada xisbi midna maaha. Dadkaasaa insist gareeyey oo yidhi codkayagii halkuu maray inuu ka muuqdaan rabna. Okay, anigu markaa ma challenge garayn karo. Nihaayaddu halkaasay tegaysaa. Saakiba waa la gudbiyey. Mawduuca laftiisan ka wada hadal. Waxa weeye hadal oday buu ahaa. Sidaa su-aalahaadii markay weydiinaysaan uu leeyahay maxaa isbedelay haddaad markii hore taaniyadeysay. Sidaan idinka shaafiyey ayuun baan uga hadlayay, isagana uga shaafiyey.
علي سليبان تلفيشك عالمي رويال مقالة هرقيسة.